gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo maanta gaaray magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle ayaa halkaasi ka furay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka maamul goboleedka hirshabeelle. munaasabadda furitaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle. wariyahayaga abuukar maxamed bacadle ayaa warkan noo soo diray. munaasabadani lagu furay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ku-xigeenadiisa, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya, iyo golaha xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka hirshabeelle iyo marti sharaf. waxaan ugu horreyntii khudbad ka hadlaysa baahiyaha kala duwan ee heysta baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ka jeediyey munaasabadda guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle Shaah Cismaan Barre Maxamed. runtii waxaan rabaa marka baahiyada baarlamaanka waxaa u weyn baarlamaanka ma haysto runtii xafiisyo iyo waxyaalaha ugu weyn waxay tahay hoolkan haddaad arkaysin waa hool yacni nololu tabarucay ay dad gaara leeyihiin oo shacab baarlamaanka dowlad goboleedka ma laha hool mala xafiisi male runtii waxyaalo badan oo tasiiraad oo baarlamaanku daan yahay ma laha. waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mowlid Xuseen Guhaad, wuxuuna ballan qaaday baahiyaha hirshabeelle inuu gudbin doono xildhibaanada aqalka sare. halkan wetigan federaalka ama baarlamaanka hogaaminaya indhihiisu ku arkaa anigoo hogaaminaya ama wakiilka gudoomka iyo senatarada aqalka sare annaa indhahaygan ku arkaa arrinkaas. waxaan rajaynaynaa maasiid culus oo waxqabada inaan ku fog doono haddii aan leyna. waxaa isna goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdiwaare oo si weyn uga hadlay in ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada maamulku hogaamiyo. annaga maamul ahaan waa naga go-aan meelaynu noo taal inaan sharaaf ka adkaano biidni illaahi kariimna waa ka adkaanayna. marka aanu adkaanaynaahona waa hal shay, hanagu dheeraato hanagu gaabnaato annagaa jidka saxaa ku taaga. ugu dambeyntii waxaa qodbooyinkii soo xiray oo kelimadii furitaanka ka soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hirshabeelle duuli aan u rajaynaynaa baarlamaanka waxaan u rajaynaynaa kalfadhiga dambe oo soo socda oo shanaad weji ka qorqabsan haddii aan noolnahay inuu gaado. dhammaantiin waan idin hambalyaynaynaa mar labaad. waxaan leeyahay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka hirshabeelle uu noo furaya. abuukar maxamed bacadle, radio TV qaranka soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle, magaalada jowhar.